habeenkii taariikhdu ku beegnayd 25-tii bishii abriil ee sanadkii 1986-dii magaalada Chernobyl ay dhacdo waqooyiga dalka Ukraine. Habeenkaas shaqaalihii joogay xaruntii dhalinaysay tamarta ee ku taalay magaaladaas waxay u ahayd habeen caadi ah oo la mid ah habeenadoodii shaqada ay la barteen. Laakiin mid ka mid ah maamulayaashii xaruntan ayaa waxa uu yimi culaysyo iyo amarro tiro badan oo uga yimi madaxdiisii joogtay magaalada Moscow, amarradaas oo lagu amrayay inuu tijaabo ku sameeyo qalabkii yaalay xarunta ee ahaa tamar dhaliyaha. Arrinkan oo ahaa mid mar walba madaxdu ka soo codsan jireen markastana aan la fulin jirin, taasoo ka dhigtay madaxdii midowgii Soofiyeed inay ka shakiyaan injineerada jooga xaruntan aqoontooda iyo inay hooseysa awoodda u leeyihiin inay sameeyaan tijaabadaas. Sidaa darteedna amar adag ayaa lagu amray maamulihii xaruntaasi inuu fuliyo habeenkaas tijaabadan oo aanay la dhaafin habeenkaas. Laakiin habeenkaas waxaa dhacay balaayadii. Khalad yar oo ka dhex dhacay xaruntaas ayaa wuxuu ka keenay magaaladii Chernobyl magaalo xadaaradeed oo horumarsanayd waqtigaas, wuxuuna u beddelay magaalo cidla oo aan jabaq iyo sanqadh toona lahayn. Dhammaan dadkiina gebi ahaanba way ka dhex qarsoomeen mana arkaysid qof dhex maraya ama xayawaan dhex socda iyo xitaa shimbir duulaysa dusheeda midna. Habeenkii taariikhdu ahayd 25-tii bishii abriil sanadkii 1986-dii, koox shaqaale ayaa waxay ahaayeen qaar jooga oo tijaabo ka dhex fulinaya xarun nukliyara. Tijaabadaas oo lagu sameynayay qalabka dhaliya tamarta nukliyarka ee dhex yaalay xaruntaas, hawshan tijaabada ay fulinayaan shaqaaluhuna waxay ahayd howl u baahan in la qorsheeyo muddo sanada, laakiin sababo jira awgood waxaa lagu qasbay shaqaalihii inay si dhaqsiya u fuliyaan habeenkaas. Saacadihii ugu horreeyay ee maalintii ku xigtay habeenkaas waxaa ka dhex dhacay khalad tijaabadii la waday. Khaladkaas dhacayna wuxuu ahaa mid ka weyn in la xakameeyo. Dhammaan injineeradii joogay halkaasina way ku fashilmeen oo way ku guuldareysteen inay xakameeyaan. Sidaa darteedna waxaa qarxay oo qarax weyn ka kacay bartamihii nukliyar dhaliyaha, iyadoo halkaasna ay ka bilaabantay balaayadii ugu weyneyd ee nukliyar ee ka dhacday adduunka ilaa waqtigan ay joogno. Maaddooyinkii dabka dhalinayay ee yaalay halkaas awgood waxaa ka qarxay xaruntii. Intaa kadib laba qarax oo kale, awooddii qaraxaasina wuxuu sababay inuu burburiyo saqafkii sare ee dhismihii xaruntaas oo ka samaysnaa bira aad u adag oo loogu talagalay xitaa qaraxa nukliyar bamku inaanu jabin karin. Intaa kadib boqolaal shaqaale iyo dabdabiyaale iyo dhakhaatiir ayaa u soo orday meesha uu ka dhacay qaraxu si ay ugu gurmadaan oo ay u badbaadiyaan dadka, iyagoo iyaguba ogeen halista sugaysa inta ay leeg tahay. Dabkii meesha ka kacay la dagaalankiisii wuxuu socday wax ka badan 10 maalmood. Meeshan ay ka dhacday dhacdanna waxay ka ag dhaweyd magaalada lagu magacaabo Pripyat ee ku dhex taala dalka Ukraine, taasoo ka tirsanayd waqtigaas xukunkii midowgii Soofiyeed. Dabeylihii iyo qiiqii ka dhashay qaraxaasina wuxuu qaaday shucaaca nukliyeerka wuxuuna ku faafiyey hawada. Maaddooyinka halista badan ee ka dhashay qaraxan waxaa ka mid ahaa maadada uraniyamta iyo maadada grafiitka oo xadigoodu boqolaal mar uu ku labalaamayo xadigii ay dhaliyeen nukliyeer bamkii lagu dhuftay dalka Jabaan. Qaraxan dartiina waxaa dhashay dabaylo aad u xoogan oo qaaday maaddooyinkii halista badnaa ee ka dhashay qaraxan, iyadoo ay ka kaxeeyeen maaddooyinkaas Ukraine una gudbiyeen qaybo badan oo ka mid a Yurub. Waqtigaasna waxay garowsadeen midowgii Soofiyeed in dowladdooda ay bilowday burburka iyo baaba'a, iyadoo dhammaan dadkii ku noolaa aaggaas oo tiradoodu ahayd boqolaal kun la raray oo la daabulay, iyadoo ay kaga tageen gadaashooda dhammaan guryahoodii iyo hantidoodii dibna aanay ugu soo laaban doonin weligood. Si loo xakameeyo dabkii ka dhashay halkaasna waxay adeegsadeen khubaradii diyaarada iyo helikobtero, waxayna ahaayeen khubaradu qaar og in halista shucaacan iyo qaraxani uu sii badanayo ilbiriqsi walba. Sidaa darteedna waxaa loo soo diray goobtii diyaarada ku rusheynaya xaddi aad u badan oo ciid ama carra ah, xaddi aad u badan oo dhooba iyo maaddooyin kale oo lagu yareynayo ama lagu joojinayo saameynta qaraxan. Haddii aad isweydiinayso sababta loogu adeegsan waayey xaruntan in biyo lagu bakhtiiyo, sababtoo ah haddii loo adeegsaday in biyo lagu bakhtiiyo dabkan waxaa sii badan lahaa sii faafista khatarta shucaaca ka dhashay qaraxa qiiqa ka dhalanaya marka la bakhtiiyo dabkan kadib awgii. Laakiin musiibada kale ee sidoo kale ka jirtay halkani waxay ahayd tamar dhaliyahan qarxay wuxuu dul yaalay biyo kaydiyaal waaweyn oo ka hooseeyey. Haddii maaddooyinka qaraxa ka dhashay ay gaadhaan biyo kaydiyaashaasna waxaa ka dhalan lahaa oo ka abuurmi lahaa qaraxyo kale oo aad u waaweyn iyo shucaac gaadha waddamo kale oo badan, gaar ahaan shucaac wuxuu ku faafi lahaa waddamada Yurub oo dhan haddii ay sidaasi dhacdo, wuxuuna ahaan lahaa xaalka Yurub sida ay hadda tahay magaalada Chernobyl oo nolol kamay jirteen gudaheeda. Waa sida lagu qiyaasay haddii biyahaasi ee qaraxa ay isgaadhi lahaayeen. Xilliga lagu qiyaasay arrinkan inuu dhacayana waxay ahayd 2 ama 3 maalmood un kadib, waxaana lagu qasbanaa in loo joojiyo arrinka si dhaqsiya. Si loo xaliyo mushkiladdaasna waxaa qasab ahayd in laga sii daayo biyaha biyo kaydiyaasha oo laga sii daayo dhanka hoose,
لكن أرهنكو سيدا سما فضا سببتو هاديبا وقفك قده هوسوغ الحرون تان مركبا شعاع عياكو فافية چيركيسا وحانلغي ياباين وقفك مركبا ودنتامو وحاليلة چيركيسا كانسر يحنون حاليسا لكن وحكو دير هدي سدحنين وكميدها شقالي حرون تانين سميان أرهنكاس ويفليان هوشا نفوركا يدو يوذينين يقادا ميشا بيو كوچرين ويكسي دايان بيكيدياشي بيهي سدح داسن انو حيكا بدباديين يوروبيا الدون كبا بربر ودا كوب صدا ارين كوكومو يستاغن هالكن ولينا وحاهالي سوين اح شعاعي يفلاده نوكليار كا وحانا قصبان لغا نديفيا ماشا وحيابا كلاو ترابادن وقرح سبب كرام مركلا بلوغي وحلو اديك سيدين لغو نديفيا ماشا روبوتيو لكن روبوتيو ديوغن وحي يستاشيان شقديو وشقين ويان حدقي شعاعي اهد كوبادنا يكدح جري ماشا اوغيد وحكالو والاديك سيدان والوا يوان هاين داد نول سادرتين شقالي حارون تاياكو حيبت باد ماشا قلا ايا حار لبانا ياشي وغهري يكون لباتو دي وحينا هايين دمان تود قار سيهاجر لاان وغهري نفتو دا حيتا وحي هايين داد كان قلا ايماش وقار كوكورا ياشي ايا دا قعمهو دا يدو هادنا فلارا نوكلير كي كتري هالكاسي وها ميد ايادو سري يوان لرميسان كرين وحينا هايين قار هالقما يوسي واد حالكاسي لا يكون فبحانين تودي بانايد لح بقلو قف داد قاد يا يا كغيب قاتي هاوشا نديفين تا قوبتان او كشاقيني ماش هلق سولية بوركي و قرح سببي يسولين تا مادوين كي ليس لها وي سببي كران قرح كلي ايه قوقين تا درتي كاك دوين ماش يسيدو كلا كاحين تلقى كحيني ماش حيوان ندي كاك دوا نصيب درنا كمي سوريقين مدام المكهوبة نمو يعني إلا وحاوضة هلالي دمان عدي كغيب قاتي هاوشا شعاعي يفلاليه كرداشي قرحا نوكليار كا طبعاً نوقف كل كل مشروع عن نوار هنا ذو حلس بدن وحنا له باين هديه وكهلا لشوع عن وبربرين يوم نجيا بدن وشرك هاجا شركنا وكسبين قلان حبنا بدن ينو حلا لقف كحنونا حلس وكان سرع طبعاً وسخ وجاد كون كان عين مجالد أوجد خسارة كذا شيء قر حاس ولي وحشرة وحياه قرسون وان ولي لوجان إلا هذا وحانا چرا تروين كلا دوان ولغو قياسي خسارانا فيديكو خساري هالكاس يدو ميدوغي سوفيادو شاگين داد صدن يكو قفا يكو دنتان هالكاس وحكا بدن لبكونا وقفنا يكو داو عمان هالكا ترا دايشا عيسي قرامد ميدو بينا يشاگي سداد قاريا ساقال كونا وقفنا يكو حيالو بين هالكاس ويسوغو چرا دادكي نفتو دو هري نديفين تاقوب تايا دادكي كلاو شوع عوسو قاري دولاد دي اوكرين يدو حيشاكتين دادكا هالكاس وحكو نقدا يكرو دافيان بقل كونا وقف يدو داد كرو دافي بقلال كونو قفنا لغو قصبين ايكا قوران وايكا تاقان قريهو دي هانتي دو دي خوارا دا قارنو حيكو شاگانين اني سورتاقل كا هاي نولوشو قوب تان مدى كومانا سانا دو دا مقالة دينا وحي نقوتي مقالة اني داد دقانينو قبيحان باعلا كاليا وحاد قدية دا كما قليسانو ويهي سانقادة دابايشاون لما سورة دا يمو قالد لغا دوبينا وحيو يجيهنين هالمر ووقتي وكا يستاقي قده مقالة دان يدو آني حين ميل آمينة وحاليستيا دا لحنا حدنا وحاجرا قار كميدة درحيسياش وفضوليين وصوب بوقدا مقالة دان تشيرنوبل ساند كيلا بدي كويا لحيتو بانكينا وحلقة بلابي ماشي وقارو حوكرد عين مشروع لغو سمينة يكو فيا دا مد دبو الوين وكسميسان مادوين آده قوان وشواع وكسو قد بكرين يدو تشيد كالوردي سينا يتحين ليستيا وحي شواع يكسو حري ماشي يفافي لها dadan chernobyl waxa laga sameeyay filimo iyo dokumentariyo tiro badan oo lagu jilay sida wax uga dhacaan meesha waxaana kamida filimadaas musalsal kale lagu magacaabo chernobyl oo si fiican loogu jilay wax walba oo ka dhacay dhacdadaas intaas iyo ku yahay daawadayaal muqaalkeena maanta hayloobin haddii ku qanciyay muqaalka kuna like saarto subscribe nasar hadii aad ku cusub tahay channelkeena ugaal cusub wad mahadsan tahay.